Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafadhi ayaa gaasmaha guddiga wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xargey oo maalmihii ugu dambeeyay safar ku maray gobolada Bari ee Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kormeeray isbitaalka weyn ee Burco, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Khalifa, isbitaalada TB-da iyo dhimirka ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka ayaa gaasmo xadhiga ka jareen dhismo cusub oo loo dhisay qaybta Sheebaarka ee isbitaalka weyn ee Burco. Waxaan sidoo kale daawooyin iyo mashiinada oksijiinta ku wareejiyeen isbitaalka weyn ee Burco. Hore waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi, agaasimaha isbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi, isuduwa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, iyo agaasimaha isbitaalka Khalifa. Waxaana faahfaahin ka bixiyeen dadaalada horumarineed ee ka socda goobaha qaranka mas-uulka uga yihiin. runtii sida arkaysaan waftigan maanta waxaan lagu wareejinayaa ka cisbitaal ahaan qalabkii lagaga hortagayay ee ka hortaga u noqonaya dadka ka shaqeynaya xanuunka COVID-19-ka ay ka mid ahaayeen qalabkii xidhanayeen, golofsidii ay xidhanayeen, iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinaya xanuunkan daweynaya. Sidoo kale sida arkaysaan wasiirku waxaan lagu wareejinayaa oxygen concentratoriska ama mashiinadan oksijiinta dhaliya oo 8 xabba. Wasiir aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga agaasimaha guud. Mudane wasiir, maanta waxaan noo farxada inaan xadhigan looga jirtay Sheebaarkan cusub ee isbitaalka dhistay. Ma jirto wasiir cid naga saboorgareysa dhiskan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta na garab joogaan madaxdii heer qaran ugu sarreysay ee wasiirkii agaasimihii guud oo ah mishiinkii qarankana caafimaadka wareejinay inay nala arkaan oo gobgob u soo taabtaan hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitaalada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviceka ka soconayaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa cisbitaalka Sheekh Khalifa Hospital. Waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud cisbitaalkani. Si fiican ayuu hawlgalay wasiir iyo agaasime ku soo dhawaada caafimaadku. Qofku marka uu nool yahay baahida koowaad uu qabaa waa caafimaad. Marka wasaaraduna aad bay muhiim noogu tahay dowlad hoose ahaan wasaaradan la shaqeyno. Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha iyo tiimkiisu waxay u yimaadeen gobolka Togdheer hawlo shaqo iyagoo gobollada kale bariga soo maray. Marka hore wasiir waa kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer socodkaaga iyo shaqada aad boogu timi intaba inay wax naga bedeli doonto haddii lahaa idmo. Wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xargeeye oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn siinayaan horumarinta adeegyada caafimaadka ee deegaanada gobolka Togdheer. Runtii maanta waxaynu joognaa cusbitaalkii Burco. Waxa muuqata oo ay shaqaaluhuba dee aad ogeydeen oo ay ka mari kacayeen in cusbitaalku uu maanta marayo halkii ugu wanaagsanayd. Muddooyinkii u dambeeyay waxaynu ku jirnay xaalad ah in mawjad kale oo xanuunkii coronavirus-ka ahi uu ina soo asiibay, iyadoo gobolkan Togdheer gaar ahaan degmada Burco-na ay ahayd meelaha uu ugu badan yahay. Mudane wasiir, intii mawjadaasi ay socotay waxaynu kaga soo qayb qaadanay 400 haamood in ka badan oo oksijiin ah oo ay wasaaradda dhexe soo dhaamisay oo u soo dirtay cusbitaalka. Waxaynu ku soo kordhinay ilaa 400 oo haamood oo ay wasaaradda dhexe soo bixisay. Waxaynu soo bixinay dawooyin kala duwan oo tii u dambeysay maanta tan aynu wareejinaynaa ay tahay dawadan iyo oxygen concentratorada mashiinada oo iyagana looga baahan yahay qofka aan khatarsi ahayn ee u baahan oxygen inuu isticmaalo mashiinadan lagu xidho. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo arko shaqada wanaagsan caqibada leh ee ka socota isbitaalka degmada Burco. Waxaanu soo marnay Sheebaarka cusub, baanu soo marnay oo Sheebaar aad iyo aad qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xiriyey oo loo kala gooyey. Alaabtan aanu sidnay halkan waxaa yaala 8 mashiin oo muunadiisii tan in horta Allah ay tahay oo ah mashiinada dadka xanuunkan safmarka ah u sahla inay helaan oksijiin inuu siiyo oo isaga gidaarka leydhka la gelinayo. Loogu talagalay dadka fudud si dadkaasu aanay culayska uga dulqaadaan haamaha dadka u baahan ay culayska uga qaadaan. Waxaa halkan dhabarkayga yaala sida horeba loo sheegay dawooyinkii iyo agabkii kale ee maxaan ku dhahday uu u baahnaa xanuunkaasu. Waxaanu soo marnay mashiinka cabeeya gaasta oksijiinta oo runtii shaqeynaya. Si fiican u shaqeynaya. Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا او كليا او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز تيو واتلسوم أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الدهب شيل معمل موقت هاي شركة الدهب شيل ليكون سوكر لسي أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف ليدنا يسلم مركز شيل كوف كوبية بمن ببهيها أديك إي دهب دهب بي إلى دقيقة شركة ده سمتل ولبا دهب بلاس وحات أبو استعمال كرتها دل إيه دبده هذا سيدي أيوه شقينا يعيش كدهب بلاس تجل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا كدي من الرياضي دهب بلاس مركو كوسو دغو استيوان جلي ادغو راعي ويديمها استيوان جلي او هورين كو قور نمبر كاغا سومتل ايميل كاغا سميسنا باسور كو غارا او غودومينا جلي نمبر سريت كاغا اي دهب انتاسي كديب عادي ايادو استعمالي كرتا اديغدا كو جيرا ابليكيشن كدهب بلا